maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in gobolka iyo deegaanada hoostaga ay ka taagan tahay abaaro aad u xoog ah oo ay ku laadeen xoolaha. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad oo ka hadlay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee gobolka haysata ay tahay abaaruhu ku dhufteen deegaanada dhowrka ah ee gobolka. Gudoomiyaha ayaa dhinka kale tilmaamay in gobolka aysan soo marin abaartan la mid ah marka laga reebo abaartii dabadheer ee macluusha isu beddeshay, taasi oo saameyn baaxad leh ku reebtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaad ogtihiin iyo mas-uuliyiinta qiimaha badan oo aan halkan ku wada joogno, Jubbaland inay ka jirto abaar aada u ba'an, abaartaasoo abaar aada u kulul ah. Runtiina markii dadkii waxgaradka ahaa ee reer Jubbaland oo da'da ahaa oo waayeelada ahaa la weydiiyey abaar abaartan la mid ah, waxaa lagu tilmaamay inay ahayd abaartii dabadheer inay ahayd. Laakiin abaartaas dabadheer oo dalka Soomaaliya qaybo ka mid a ka dhacday, abaartii maanta ka taagan Soomaaliya, khaasatan Jubbaland ka taagan, inay tahay abaar weli aan soo marin. Xaqiiq, markii aad fiiriso 3 sano oo hadda aan soo dhaafnay, roobkii ka daahiyey Jubbaland aad buu u yaraa. 9 bilood oo ayna aan soo dhaafnay oo 3 sano markii la soo dhaafa ah, wax roob ah kama diin. 3 bilood oo hadda bisha May naga xigto, saan rajaynayo ilaa roobka May iyo Abriil 20-keeda wixii ka dambeeya unbaa guga la fishaa. Inta ayadaana roob kama jiro, roob ma leh. Meeshaas marka waad garan kartaan dhibaatada ka jirto inta ay la eg tahay iyo dadka dhibaatada haysata. Xoolihii gacantay ka baxeen. Zakariya Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.